wareegta ka soo baxday xafiiska wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya lagu magacaabay mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, kaasi oo bedeli doono wasiirkii hore arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Ciise Cawad. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya mudane Cismaan Abubakar Dubbi ayaa wareegta ka akhriyay warbaahinta dowladda, waxaana uu sheegay in wareegtadan ay ka soo baxday xafiiska wasaaraha Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ka soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha November 2022. Wasiir Dubbe ayaa sidoo kale sheegay in wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu magacaabay safiir Awad wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Hadalkii wasiirka warfaafinta waxaa ka mid ahaa: Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha November 2020, waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble soo saaray wareegtadan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Isla dhinaca kale, wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u magacaabay safiir mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa mahadsantiin.